xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee u ciid yuusuf kayse cabdilaahi oo maanta qaar ka mida warfideennada kula hadlayey afaafka hore ee komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay inay dacwad u gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranka, taasi oo ka dhan ahaa xisbiyada kulmiye iyo wadani oo kambayn siyaasadeed ka bilaabmay magaalada Burco. Waa sida hadalka uu dhigay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxa hadalladiisi ka mid ahaa: maanta taariikhdu tahay 9/7/2017 waxaan si rasmi ah u gudbinay qoraalkii dacwadeed ee labada xisbi aan ku dacweynay, taasoo ay ku jabiyeen xeerarkii iyo heshiiskii aanu dhiganay. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa cadduur dhowdhowdu ma dhacsana. Nimankii xisbi ee labadii xisbi maalintii hore waa annagii hore uga sheegnay inay shuruucdii aanu dhiganay ay jabiyeen, maantana way sii labalaabeen. Waxay marayaan inay gawaadhida inta mikrofoonna saaraan calamadoodina ku xidhaan bay marayaan Burco. Waxay marayaan inay laymanka u dhiibaan dadka kuyugu ku jira astaamo lagu arkayo ayay marayaan. Hadday sii socotana dee doorashoba la isla gaari maayo. Waxa weeye dalku wuxuu ku socdaa, waxa weeye waa shuruucda dalka, xeerarka dalka. Haddii la ixtiraami waayana wax ka xun baa imanaya. Xeerarkii dalkeenu dhiganay cid ixtiraamaysa ma jirto. Guddoomiyaha komishinka saaka BBC-da ka dhageysanayay isagoo arrintaa ka hadlaya, laakiin dhex buu weli alaanka wuxuu ka dhigayaa weli muu si rasmiya u mucayimin cidda sharciga jabisayna iyaga yihiin. Cid gaara sheegi mayna buu leeyay, laakiin inuu ka baqamayo waa inuu sheegaa. Annagu ilaa imaka tallaabo sidii baan u ixtiraamaynaa xeerarkii dalka iyo shuruucdii dalka, sidii baan u ilaalinaynaa. Guddoomiyaha waxaan aad uga xumahay inuu weli carabka kala dhowrayo cidda sharciga jabinaysa. Guddoomiye si rasmi ah u cadday cidda sharciga jabinaysa waa kulmiye iyo wadani, maaha u cid kuma jirto. Ilaa imaka waxaan ixtiraamaynaa xeerkii habdhaqanka ee anshaxa ayaanu ixtiraamaynaa. Guddoomiyaha si rasmi ah maanta ugu gudbinay, horena waan u sheegnay arrinta haddii ma garanaysaa waxba laga qaban waayo, macal task force-kayga inaan u yeedhano inaan ka soo laalaabanayno labada gobol ee diiwaangelintu ka socoto haddii uu wax ka qaban waayo. Waayo iyadoo doorashada aynaan gelin, ololana aynaan gelin baa xeerarkii dalka sidaa loogu tumanaya. Haddayna olola gallo, dee gacmahaynu isula tegayna. Qof waliba wuxuu kursiga ku fadhiyaa waxa weeye waa sharci. Madaxweynuhu wuxuu kursiga ku helay waxa weeye waa sharci. Guddoomiyaha komishinku wuxuu ku fadhiyaa kursiga waxa weeye waa sharci. Haddii sharciga la ilaalin waayo wax ka xun baa imanaya. Waxaan leenahay si degdega baan jawaabtaa maanta dacwadda aan u gudbinay, si degdegaan uga rabnaa jawaabtoodii.